dacarta aloe vera faa'iidada ay u leedahay maqaarka wajigeena marka laga dhigo mask. Maaha keligeed, waxa weeyaan marka alaabo kale marba la raaciyo. Wax kasta si la isu raaciyo waxay sameeyaan faa'iido gaara. Saad doontid isuguma dardari kartid. Dacar iyo hal shay. Dacar iyo wax kale. Mid kasta waxay sameynaysa chemical reaction bay wada sameynayaan faa'iido gaara dhala. Marka problemada ku yimaada maqaarkee kala duwan, dacarta sidee dawo uga tahay marka alaabo kale la raaciyo. Problem ayaynu uga hadlaynaa, shan problem oo caana oo wajigu la kulmo rag iyo dumarba ayaynu ka hadlaynaa, isla loo daweyn karo dabiici keliga gurigaaga adoo jooga marka dacar iyo wax kale adeegsanayso. Welcome to Asia's TV show. Magacaygu waa Asia, dadkiina cusub. Maanta waxaynu ka hadlaynaa problemo wajigu la kulmo. Mask ayaynu insha Allah ka faalloonayna aad ugu fiican shan mushkiladood oo kala duwan saan hore idinku sheegay. Maxay ahayd hore waxaan idin la wadaagay in wax kasta adduunyada, wax kasta Ilaahay abuuray oo adduunyada yaalla, marka la isku daro everything waxay sameeyaan chemical reaction. Marka abuurtoodii dabiiciga ahayd way ka tegayaan, wax kale isu bedelayaan marka labadoodii israacaan ama saddexdii shay ama afartii shay la isku daray. Marka dadku waxay doonaan bay isku daraan, maskaxdooday ka keenaan waxay doonaan bay isku daraan, hadhow waxa laga yaabaa inaanay natiijo fiican ka arag, waayo problemkan aad eryanaysay, waxaanad isku dartay, waxa laga yaabaa hal item, hal shay ama laba inay kaaga filayaan problemka xal inay u noqdaan. Markaad farabadisay waxaad doonto isku darto, isku walaaqdo, chemical reaction kala dhacaya meeshii oo wuxuu ka tegayaa abuurtii dawada u noqon lahayd mushkiladan aad rabtay xalka inaad u hesho. Soo aqoontu in wixii loo lahaado aad bay muhiim u tahay. Insha Allah waatan maanta idin la wadaagaya guys, rag iyo dumarba, inama iyo hablo, kullu problemadan waa lala kulmaa. So kulligiin insha Allah videogani aad bay idin anfacaya. Hadda waxaan u baxayna insha Allah break waa xayeysiis, dadka dibadaha joogan baa arkaya. Fadlan waxaan idinka codsanayaa haka boodina intuu dhammaanayo, aniga saa igu taageero always, dadka igu xiran insha Allah inaan idin xayeysiisyada ka boodin intaynu soo noqonayno. Welcome back. Okay, problemada maqaarka wajiga lagala kulmo, number one waxa ka ah acne prone skin, waxa la yiraahdo, ama wajiga finanka sameeya, finanka waaweyn, finanka afka ka qarxa, finanka maaragtay gaar ahaan dadka teenagerska ama da'da yar 20-ka iyo wixii ka yara ay aad ula kulmaan. Taasinu ka hadlayna say dacartu dawo ugu tahay, marka maxay lagu daro way su'aashu. Okay, maqaarka wajiga ee finanka leh markaad mask u raadinaysid, dacar asaaskiisu tahay, yani the first ingredient, halka shay u horeeyo uu dacar yahay, maxaad raacin kartaa si uu u sameeyo chemical reaction dawo u noqda finanka? Waxa weeyaan lemon, liin dhanaanta. Wax kale ma ku daraysid, waa labadaa shay un, dacar iyo liin dhanaan. Dacarta waxaad soo qaadan kartaa ta caagadaha ku jirta organika ah ama ta dabiiciga ah, meesheedan aad bay dibadda uga baxda miyiga, iyadoo yaryar baan iska soo goosana oo xididkii aan usoo jarna, markaa waxaan ku beernaa guriga gudaha iyo dibaddaba. Deerka dibaddiisa oo dhan waan ku wareejiya, guriga gudihiisa meelo badan baan ku beeraa. Markaan u baahanahay in xabad baan kasoo jabsadaa, maasha Allah. Tirana ma laha waxyaabaha dacar loo isticmaalo, guys, waan idiin soo wada waydiin yaabi doontaan ka hor dhici maayo. Maanta only waxaynu ku koobnaanayna mask, face masks asaaskiisu dacar yahay. So that's the first problem guys, dadka finanka ka cabanaya in dacara liin dhanaan baad ku tuujinaysaan fiican, in wajigaaga ku filan dee ayaad samaysan. Soo malqacad dacara, jelki iyo xooga fiican oo liin dhanaana, markaas ku walaaqdo si fiican u marso. Marka intaas haddaad doonto yara qalasho in kale ka duulge, yani layers ama ku celceli, it doesn't matter. Aad bay masha Allah tabaarakallah ugu fiican tahay finanka iyo bogsiintoodaba. So that's solution number one, dacartu leedahay finanka markay noqoto. Okay, problem
wajiga laga la kumo number 2 wala igu soo wareeriyay wala igu soo wareeriyay su'aasha dry skin wajiga ay qallalan wajigaygu waa qallayl waa qarax okay maca maqaarka jirka dad badan oo iga soo cabto inaad waa qallayl way jiraan laakiin taa mowduuc gaar weeyaan si insha Allah xal ugu helayna ama loo solution ku wuxuu yahay maqaarka wajigaagu haduu qallalan yahay dacarta maxaad ku daraysaa suu qallaylka insha Allah kaaga biyo waxaad ku daraysaa malab dabiici of course iyo mousse waa saddex ingredient saddexda ingredients marka la israaciyo dry skinka waa ka dawo maqaarka dhan maasha allah way qoynaya qallaylka way ka bi'inayaan waa maxay waa dacartii of course guys inta yaraa samaysansa waxay ku xidhantay inta qof isticmaalaya alright qiyaas cayiman uma baahna laakiin markasta wax weeyaanun intii wajigaaga ku filay malqacad dacara jelkii dacarta ah malqacad yaroo malaba iyo xoogaa yaroo muuso aad fargeeto ku cajintay so intaad cajinka dhigto isku wada dar haddaad doonto wixii isku sii wada cajinsa aad doonto waa cajin okay muhiimadda waxa weeye inaad kasoo saarto paste jilicsan oo wajigiina marin karayo taasi maxay dawo u tahay maqaarka wajiga ee qallalan so waa mask waa wada mask waxaanu ka hadlayno dacar malab dabiiciya iyo muus muuska waliba waxa fiican kayro bisil maaha kayro qaylinka maaha kayro bislaaday ayaa fiican masha allah tabaarakallah waliba tibka waxaan idin ku yara daraya ka hor diirka muuska gudihiisa intaad in goosatan gudihiisa ku sii yara maydha wajigii ku sii yara xoqa sidaa saad uga sii yara qaadan dead skinkii iyo qallaylkii iyo waxa oo jirkii activation u sii sameeyo caafimaad qaba suu u qaabilo maskan aad u marsanaysid marka masha allah tabaarakallah so that's solution number 2 skin problems ka wajiga lagala kulmo ee dacartu ka dawo tahay marka lagu daro muus iyo malab dry skinkii wajiga qallalan problem number 3 wajiga lagala kulmo waa maxay waxa weeyaan scars and pigmentation nabraha iyo midmidowga okay so kuwana sidee mask dacar yacni asaaskeedu yahay loogu daweyn karaya marka maxay lagu daro marka la isku daro dacar iyo turmeric huruud walaba keliya laba item oo keliya maxay u fiican inay dawo u yihiin wixii nabarro ah iyo wixii pigmentation ah ee harhar iyo midmidooba masha allah guys waxaan waa cilaaj waa marka si fiican insha allah oo joogtaa u isticmaashaan maalin kasta waad isticmaali kartaan maalin dhaaf waad isticmaali kartaan masha allah qof kasta intuu mushkiladii wajiga ka haysatay ku daweynayo iyo kadibba yacni anigu alxamdulillah rabbil caalamiin wax problem wajiga kama qabo haddana waa isticmaala okay so marka aanad problem ka cabanayna waa xoojin caafimaadkii maqaarka wajiga so haddii wax nabro aad leedahay iyo pigmentation midabyo kala kaankaan haaraha guys iyaku mushkiladaha keena hoos loo raaca okay pigmentation kii kamid yihiin laakiin wixii mushkilada keena ayaa raadraac la sameeya waxaase la daweeya okay because haaraha qaar fara badani jirka gudihiisa cabasho uu sameynayaa keenta sa dumarka uurka loo kale hormoonskoodu markay khalkhalaan haaraha ku dhigay iyo midmada qoorta iyo waxaa so taasi waa mushkilad ka imanaysa gudihii so waxa weeyaan in insha allah gudihii loogu dhaadhaco so u kala yar fiirsada inaku waxaanu sheegayna problemka basics ka ahay cid kasta la kulanto ee aan chemical masiibo chemical iyo wax kugu reebin because chemicals ku guys waa masiibo okay dhaawac ay kaaga tagaana way adagtay suu u daboobo okay so mushkiladda saddexaad waa maxay waxa weeyaan wixii nabra'a iyo midmidooba dacar iyo huruud masha allah tabaarakallah problem number 4 wuxuu noqonaya wrinkles guys duuduub gabgabow qofkii maqaarkiisu kusoo dhigaya cimri deg deg chatted okay waxaasoo dhan waa la yidhaahdaa aloe vera ayaad isku daraysa yogurt yogurtku waa caano fadhiga saafiga ahee cad ee aan lahayn dee wax lagu dardarin plain yogurtka iyo egg white beedka intiisa cad maaha inta casa dhexe maaha inta cad
اوكي محيط هاي الوفيرا تعر يوغرت يبات كي انت عد اي تسكو ولا قصة انس لا لا ايغا دوك من القاعدة من القاعدة وكالي سفي عم بس هو قصيصة ما شاء الله وتشي قردن بعد مرينة سا ما شاء الله وتشي قوي جيج سا ويتشي ده ساسي وكل وتشي دي سا وحي تحت دي وحا رينكلز صوصع ده وسيد بتبعيني سويتشي ديو ما شاء الله سيد شوكتا وليو مركز استعماشد رينكلز هو اغاك تايبيني كو قردي لان so that's number four problem هذا وتشي ايه تعال لقود دويو مركز لقود دارو يوغرت ايو بيتك انتي ساعدان كا رينكلز كي يو تحتد كو تشيغا يو عمري دك دقا ايه كدو تاي وقدام باين number five and problems كو تشيغا لقالا كلمو وحوين clog pores دل دلالادو مركي او دماني مدح مدو ياشان مارك تاي اما مدح عد دل دلالادو اسكا قو ان او دو اسكا قو محويا هاي guys ما ها قفك اسكا قو ميلاين توكا سوقاتو تسمارين مايو وحوي وا pollution كوا اسكا هوا دا سيغا دا ان قيقا قواردي دا ديديد كا كوليل كا ان سليد وچيغي كا صوبا حيسا وحا سا اسو تاك تاك هدان وچيغي سيفي عن لوغا ميرين دل دلالة دي با او دميو عبوريا blackheads يو white heads بوي نقدان يعني قار مدح مدوية قار مدح قدبا مهمة دوا clog pores ودر دلالة دي او او دمي سيدين اوغو نديفين كار ندعر مركا محاي لغو دارا وحان كلا مركا لغو دارا دي ما نديفين ايسو شاي كست شاي جيس مركا لراعيو ايو دوا غارا نقدا اوكي and clog pores كا واحد كو نديفين ايسا اما mask اوغادي جيسا نديفيو فرفورا and دعرتي aloe vera واحد كود رئيسة apple cider vinegar خلقة تفاحة خلقة تفاحة اللي قسميه إن يرو من قعد يرو دي تي سبونة طير يو clay clay قو وحويان قولي قابن كوها يمان سوا قادن حكنا ندين سوا ديك دون إن شاء الله صورة دبلون دي دالية محاولا clay قوا عيدا قلالانا ديري قا أماركتي إما سكيدا يلا قسميه clay قلالي راهدو يا تاوية إن شاء الله حتى تفهموا قدام بصور كان يجي صورة دين هكا نجي صور دي صدح ذاس شيء بس كده رأي سأعد بوقف في عن تي deep cleaning إنه كوسا ما يسوي pores كا أو دل دلالة دو كن تكسر وضعنا دي في سوكا سو سارت أوسكا جوردن إنما حتى يودينا يي كومنت يا دا دل دلالة دا أود ما محل غفرة so mask في عني وكا mask في ربنا بشرة أو كون إنه ما تك هذا لي فإذا دي ليهن قبان كريا لكن ما أنت وليس كو حساري الو فيرا تعرتو مرك ماسك لغا ديغانا يو حل لغا ديغا يو مشكلة ده هكلا دودوان ما سان دونا ساقا ولاقا وحان دونا وان سو ماريا ميسيس واحد ترى السيستم يو بصر اي واحان اسو راعان سي ان اوهلو فايدة دي انكربي سو شان تا فايدو ان شاء الله وحان شاء الله يناد آدو غهلي دون تان بإذن الله تعالى قف كاستوحو كلاب بحيا مشكلة دو كعبنا يو تحل او اه حتى لا بس تح مشكلة دو كوا شيء كعبنا يسو مر بمد تاكل جرا او كهر تج ادي قم ماسك دو مر سنة يا تصالي ما انتو كله واحد ربطها تي فنانكا تفنانكا يروض مر كيف فنانك كاتش عبنا يربك سدان كهلا أرب نقدان دم واحد او جدبتها كنبرها يكت بينا يب because فنانكو نبريك تجان and then كامر كد فائدة دي كلا بحضو حتى قليل يو حكا عبان يسو تقليل كد وقدو so وچي غاقي مربا واحد سيسا ماسكا و اباهن يهي كل واد استعمالي كرتان absolutely because كل واد طبيعي لكن مربا باهدو سيت هاي اولا سعو ان شاء الله سيت فائدو في عنو هشو I hope guys انا ان شاء الله كهشن فيديو غا انتا سن كود دينا يا and فيديو غا نوحي لي هاي عدان ينسلا اخي والله يرك يو حاس أنا متشعلي تدينا حتى أنا لما أنا يعني كم كلاس لما اسمرينا متشعلي أنا بقول مالي مالي فيديو يدي مو ينا دفير ستين والله العظيم وحن صامر سدف فاونديشن عاد إيه مدو سام براون براون ونقطة وأنا ذاكي كريسا ود كرانيسا أسمعت فاونديشن مدو بيصامر ستي حتى أنا بدي ديس سمعت وهاك سوري كل البدن وده عيال كريسا anyways guys إن شاء الله ودين تدالي إذا كنا إيد تدالة لايك تا ولكن هاي لا دافنا
never ever like تقف كستو كل فوق and share كوس كأوكي سجدد إلودان لكن and لا share قري أصحابين عصي وقطن بيسرون كجب حي إن شاء الله أنا إني كعصنا يجارهان وحن كعصنا يعكا دتك هلكن سو قاري لماتكي كوز دت بدن بعد حدا كجب حبها دتك هلكن سو قاري وردم وحن إني كعصنا يسيجارة قف كستو إمقلية هالقف كصابير القناة كمان تو كصعصم إذا قدرت واحدة كصابير سبسكرايب صار قنبلة الكن ريح ساد أول سعوتي وحيدا بالسود تشيو إن شاء الله قف كساعي لنا هاي السوشيال هاي رخو قف كصادر ماشاء أنا ودي السلام عليكم.